وقتي وقامل ويو قبيها حسبك معارض كاي ودني عبد الرساق خليف ايا لغسو دوي مغالو ينكا ترسان قبل قصول كواسو اي كمدهين يغوري قوميس ييلي قالو چانو لا سدار يا دمسار وحاينا كلاكم من دمان باد بلشادة ديگان كاسي كسوغنا سودوين يا تاقاراتي يغو بدنايد مغالو ينكا سيدة وينا يسوغو سو بحين تاقار ياشي حسبك ودني ايا وحا كمدها ييلي يغوري يغول چانو waxayna dadka deegaankaasi si weyn ugu soo dhaweeyeen waftigi uu hoggaaminayay xogayaha maaliyadda xisbiga wadani oo ay safarkan ku weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood iyo masuuliyiin ka tirsan xisbiga isbeddel doonka ay wadani odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa sheegay in ay codkooda iyo cududooda ku taageeri doonaan xisbiga isbeddel doonka ay wadani waxaan leenahay ku soo dhawaada degmadiina iyo goori dadkiini iyo deegaankiini iyo dalkiini ba timadeen inta ka dib bacda salaan anagu waxaanu degmada yagoori waad aragtaan indhiina idin macallina ururadii haweenka dhalinyaradii ururadii bulshada ururadii reer miyiga kuwii magaalada caruurtii dhalinyaradii waxaanu nahay taageerada tamar iyo gacan iyo cudud iyo kaad iyo codbixin inta la barbar taagan xisbiga wadani boqolkiiba boqol dadkan waa reer wadani aad arkaysaa codkayaga iyo calafkayaga iyo kaadhkayaga intaba waa ku taageerinaa waana ku siinanaa xisbiga aynu ololeynana waa siinanaa gudoomiyaha ka yahay ahna musharaxa madaxweynaha barasafuur ciro dagaalkana jeegta waayeyda meesha looga jiray waa lagu hambaryeelanaa aad iyo aad boqolkiiba boqol baanu kusoo dhaweynanaa waxaanu kugu soo dhaweynanaa gacmo furan waxaanu kaloo ku faraxsannahay maanta maadaama meesha lagu soo gaadhay adigoo maanta ah waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan xaaladda deegaanka waxaa kaaga warrami doona odayaasha iga dambeeya laakiin waxaanu kugu salaamaya anigu kugu soo dhaweynaya halkan ururka dhallinyarada deegaanka weele ururada haweenka ka bulshada ardayda duqeyda odayaasha culimada diinka reer yeyda oo kamata fagaraha kutuba yeyli xidmadaaloola qabna waa intaa loo raaa haddaan reer yeelo nahay badii buryaxaaarka waxaa jirtay mara xusbiga dani kaliga lahaa waxay ka oran jiray maantana shan boqol qofaa kusoo dhaweeyay waynaa maada moolanaa maxamed wacala aali wasaxbi wasalam dhammaan dadweynaha reer yeyle odayaasha dhallinyarada haweenka waxaa layidhi hashan adigaa isma yeel yeesho gobolnimada aad nagu soo dhaweyseen waa mid yeere lagu yaqaanay waa mid toliimane waa mid aanu berri ka amaalin haddii aan laydmo aynu ka abaalgudi doonno bacda salaan waqti kulul baad joogtaan aad iyo aad baan idiga mahadcelinaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen mar labaad iyo mar saddexaad haddaad tihiin dhammaan deegaanka yeele meesha ugu horreysa wax laga qabtay inay yeele noqoto meesha wax ugu horreysa wax laga qabtaa inay yeele noqoto yeele waa la godoomiyey waa la ilaaway haddana maanta waanu aragnaa shucuurtiinna si aad u midaysan tihiin kolley waqtigu waa iska koobay oo qoraxdeen taagan tihiin oo ay badbaadda sugayseen waad og tihiin waxqabad halkaa inaga dhigo waad ka hadasheen laakiin xisbiga kulmiye waxqabad halkaa la joogay nin baaba halkan ka soo dhaaranayo leh waxbaa sida tan iyo waxbaan ku jahaaday inagu maanta waxaan u baahannahay horumar waxaynu u baahannahay horumar iyo nabadgelyaan u baahannahay dhammaan aad baan uga mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh ee reer yeele ee wadannimada ay muujiyeen in ay maanta isbeddel u baahan yihiin runtii waad ogtihiin maanta xaaladaso kulmiyo wax allaahay wuxuu yeele ka qabtay idinka daafiina ka qirtay kuwa dardaarmayaa reer yeele inay isku duubnaadaan siday haddeer isugu duuban yihiin ee ka muuqata inay isugu duubanaadaan maalinta codka la gaadhana waxaa inoo ballan xisbiga wadani inaynu muxuu ahaa aynu codkeenna siino deegaanadeenna wax difolomara horumaroo laga qabtay ma jiraan abaal gooniya baa weliba anugu aan leeyahay ba yeele iyo muxuu ahaya magaalooyin ka shisheeya bay lahaayeen meelihii u horreeyay ciidamadu yimaadeen bay ahaayeen siday dadka ugu liseen looguma hambaynin in la dulmiyey oo aa wax difolomara laga qaban haddir iyo goor baan maanta dhaba soo marnay garoon isboorti male iyo goori labadii meelood ee
حكومتي هو كتك تجمع كم وغدا واحد فلما وضل كله خمسين بشرة رحيم اللهم صل على محمد وعلى آله ما قاعد دقمة قول شنو وحن سود وين الناس مب إياهم بليو يبغادين لأب وحدة هي مالية حسب جوادني يوفود بلارن إلا سعطة عبد الرساه خليف حسب جوادني ووسير وروا وسير ويا ده حقيقي يعز وسير ويا وسير داري ده ويا ووسير كيجي ما توان بالي وين وحن لو قصوا بقولي وسير كيجي الله لو كان يبدأ بالي سويلي وحن نهاي حسب جوادني كان بالي أنا وعدينا قلت شنو عوفتي نوبي أوي مالية ده حسب جوادني عبد الرساه خليف أحمد وحلا صورة اللي بعنا كم إذا قلها تيجان كوانو قونا كم إذا هاي وحلا بعنا دي وضني تيجان كم كسر دو هذا وانو دي سر دو وين يجنا وتيجان كذي وعذركتان باهيا هاي شيء كنا يان وعذركتان سيدا هاي أرنتو أو عدا يستن هذا ما هي ما ذا شو بحي وانا رغبنا وانا نسوي ناي إن آدي يا دون نسوي وين ناي نكفر حسن هاي الحمد لله إله عبا مبادل وإله الرئيس للوحيد إن أي قرتان ما أنت إسبدلك موغضة إلا وحوياً دلك كوضة إفتيمي إن يسوه لوبان وإي وحوياً تاقير دودة وموشياً أيا لوبان هي هي سيداعات شيكتين وحا هلك مرأي وإلى السعودة حلبان مدي قبلك وكسو بحي حزبك ودنكة السنة وضياشي بلن يردي حبليه وحقرتك waxaa noo soconay waa dr. Doorasho soo dhow ee hawshii doorashadu bil iyo waxaan dhaamin baa inaa haray inaannu halkan nimaadno oo aanu dadka indhaha ku soo aragno iyo wixii ka jira dhulka ee arintii aanu baraarujinno u nimaadno dadku waxa wax u tari karo wax ku qabsan karaan waa gacantooda iyo codkooda urintu waa ka xumaa codadka deegaankeena laga dhiibtay aad bay u yariyeen marka hore iyagoo yaro aad u yaraa walbana inay nagala kala ganto baano maantana aynaan doorashada ka qayb gelinay wax badan baa inagu sheegay insha Allahu ta'ala waxaad tiriseen baahiyo badan baa tiriseen baahiyaha waxaan isleenahay isbeddel baynu ku keeni karaa inaynu isbeddel xaaladu maanta siday tahay inaynu isbeddel sameynaynu ku keeni karaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo xisbigu soo baxo insha Allahu uu soo baxayaa guulo waa rajaynaynaa waana ud garaysanaynaa arrimahaad ka hadlaysaan ay ugu horreyso amnigu ee ugu horreyso baahida biyuhu ee ugu horeysa waxbarashada iyo caafimaadku waxa la wixii deegaan u baahnaa ee arrimo bulsho uga baahnaa insha Allahu ta'ala wixii kulliba sida u kala horeeyaan mar walba wada fulin maaye waxaanu rajaynaynaa waxyaabaha ugu horeeya wax ka qabanno inay noqdaan waxyaabaha haddeer taagan ee baahiyaha waxaanu isleenaa insha Allahu ta'ala waxaanu baaq u direynaa hay'adaha caalamiga ah ee hawsha iyada u xil saaran xukuumadda hadda xilka haysa guddiyadii la magacaabay kasoo kabashada abaarta dadkan baahi badan baa dhulkan looga qabaa xogaya xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xafiisyo cusub xaliga uga jaray dhammaan deegaanadii ay safarka ku marayeen diiran Mawlid Cali Star TV laasana